waxaan idinku boorinaynaa maadaama aad tihiin muraaqibiintii goobaha doorashada ka howlgelaya ee xisbiga kulmiye inaan idinku baraarujino inay hawshaasu tahay hawl aad iyo aad u muhiima, hawl xisbiga halboolihiisii ah musharaxiinta hawshoodii muhiimka ahayd inay maalintay dhacayso tahay maalinta doorashada inaad uga mas-uul tihiin goobaha codadka ay ka dhacayaan. Haddii ilaahay ka dhigo, waxaan idin xasuusinaynaa haddii aad muraaqib tahay kama wakiiltid keliya xildhibaanka aad ka socoto, laakiin waxaad ka wakiil tahay xisbiga kulmiye iyo dhammaan nimanka musharaxiintiisa codadkiisa oo dhan adaa ka wakiila. Marka wuxuu baa laydinka baahan yahay mas-uuliyad iyo xilkaasnimo dheeraada oo aad hawshaa ku gashaan oo aad ku ilaalisaan iyo inaydun goobta codbixinta sida hawluhu uga socdaan aad u tihiin goobjoog ama korjoogto, sida hawshu wanaagga ay u soconayso aad wax ku leedihiin tilmaanta, hadday tahay garabsiinta dadka waayeelka, hadday tahay dadka aan aqoon badan lahayn. Dad badan bay maanta goobta codbixinta dhibaato ka qabsataa. Marka u gargaarid idinka ayaa ay tahay inaad u gargaartaan oo aad tilmaantaan. Tababarkani waxa uu ku saabsan yahay waa waajibaadkiina iyo waxa boolistashinka ama goobta codbixinta ka socota oo faahfaahsan oo laydin faahfaahin doono. Goobta boolistashinka waxaad ugu tegi doontaan shaqaalihii komishinka, waxaad ugu tegi doontaan muraaqibiinta kale ee xisbiyada kale qaranka. Haddaynu ahay Soomaalilandna, maanta dhammaanteen waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noo dhacdo doorasho aad u wanaagsan taasoo muhiim u ah mustaqbalkeena. Markaynu xagga xisbiyada ka hadalana, saddexda xisbi waa walaalo, waa qaran, waxa weeye waa dee sharciga ku dhisan yihiin, walaalay nahay, baritan kuwa naga dhexeeya. Laakiin waxa weeye waxa wanaagga guud ee qaranka ayaynu mas-uul ka nahay. Marka xilkaasnimo dheeraada loynaga baahan yahay haddaynu xisbiga kulmiye nahay, wuxuun baan idinku boorinayaa inay u diyaar garoodaan xilka maalinta haddii Ilaahay ka dhasoodo iyo doorasho dhacayso. Waxaan markaa idiin rajaynayaa inaynu isugu iman doonno hawl wanaagsan, hawlqabad wanaagsan.